ونوى برامجك ترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تمين أرضيدة شامع ذاها دولكو إنا أقبتان بلشدو ذا أذيق آذوين بلشدة أي أقبانين ونقونيسا بلشدة أقباهيدة بدا هذا بترتن كان واحد مال قلنا يا بنك عالمي جاء بريمير بنك. ده وده لوحة لسوق عادي قيبتي لبعض أما برنامجي لبعض ترتكي حساب بنا ترتك هذا قبل شذا والله حلو حلقة دي همين كهورين وداونا أما ما نتي كهورين وداونا ورنتي هاي حلقة ده هذا حساب بنا ترتن هذا قبل شذا كوف لينين لبعض كان بعض بدر يو أرسى أبا ميديكال كولج أورنتي لابد بدلال موجي واحد شاله واحد سوق على قيبتي لبعض لبعض شيء كان الله كلا سار لا إن إنه جد بنا حمنا جد جا كده من السؤال اللي وديه كان عضو لمن أشوف برد كتب لو حياة قبتي بلش ده لو ذاك تو إذا وشون أحسن مركنا waxaa bilaabantay inay kooxuhu gudiga garsoorka barnaamijka ay u soo bandhigaan hawlihii ama adeegyadii ay fuliyeen markana aynu kala barano xubnaha gudiga tartanka adeega bulshada mubarak ibrahim r waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada mubarak waxa uu gudoomiyay ku xigeen hore uga ahaa jaamacadda hargeysa imkana waa gudoomiyaha jaamacadda badr waa kuma ismaaciil aadan meecaad اسماعيل وحو وحبرشاد هير كالباد اي ماستر تكادميستي جامعات كو تالا مغالا دا لندن اسماعيل وحو مددير ودمكال دوان او يورب يو وقويغ اميركا كسو بحيي تو برا لحيره هرومارين تبلوشدا اسماعيل واساساها حرونتا شقادا بورم اي لو يقانو بورم چوب سنتر احمد علي حسن وا انجينير ماستر اوف ساينس ديفلومن ستيديس وحو كاقاتي جامعات هرقيسة ووسيركي هوري عدالة دا سومالي لان waxa kale oo hore u soo noqday wasiirka caafimaadka waa tuma nuure maxamuud umar nuure maxamuud umar waa gabad lugaha naafa ka waxaanay muddo dheer ka soo shaqeynaysay arrimaha bulshada iyadoo gudoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNDF waa beerley ganacsigana ku jirta ugu dambeeyna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaxnug waxa uu master culuumta waxbarashada ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Uganda sidoo kalena waxa uu master ta labaad ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Sudan waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee jaamacadda Hargeysa sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay'adda African Relief بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه على سيدنا محمد الهي ugu horeyn mahadis kale magacayaga waxa la yiraahdaa agoon gargaar waxaanu ka soconaa jaamacadda Addis Ababa Medical University tartanka aanu ku tartamaynaa wuxuu ahaa inaanu ciidsiino ciyaal agoona kuwaas oo tiradoodu ay dhantahay 20 tashi dheer kadib markii aanu tashanay oo gudoomiyahayaga aanu dooranay iyo nidaamkayaga aanu saxnay waxaanu hawshaydi ka bilownay inaanu tagno xarumaha xarun kamid ah ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa taas oo aanu markaa kula kulanay maamulka meesha taas oo ay si fiican u soo dhaweeyeen tashi dheer kadib iyo baahiyaadka meesha ka jira kadib markaanu isla eegnay waxa markaa noo soo baxday oo aanu go'aan ku gaarnay tiradii nala idmaday ee 20 ciyaalka ahayd inaanu ka badino oo aanu gaarsiino 30 aanu ka dhigno anagoo raidkii kordhinayna maadaama baahiyu ay badan yihiin oo aanu ku tashanay saddexdayaduba in ma garanaysaa hadii culayska ugu badan oo kasta anaga hana fuulay inaanu raidka intaa ka badan aanu kordhino maadaama baahida meesha taala baahi ka weyn ay jirto sidaa daraadeed waxaanu go'aansanay markaa inaanu iidsino 12 habla ah iyo 18 inama tiradooda wadartooda guudna markaa ay dhantahay 30 ilmood sidaa daraadeed waxaanu nimid suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ay waheen kaasoo aanu annagoo assessment ku sameynayna suuqa iyo dharka ayaanu waxaanu tagnay xarumo fara badan xarumahaas ayaanu waxaanu ka xulanay ku ugu macquulsanaa dharkii ugu tayada fiicnaa oo markaas ilmo agoona looga farxin karo si maartay shucuurta iyo farxadda aanu ula wadaagno assessment-kii aanu sameynay markaas aanu dharkii u soo iibinay markii horena aan soo qaadanay cabirkayaga iyo waxyagi waxaanu gadanay dharkii kaasoo markaas aanu geeynay xaruntii aanu ku laabanay halkaas ayaanu ku wareejinay si fiican noogu soo dhaweeyeen oo aan la farxeen ayaanu dharkii markaa hadii aan ku laabto xogaa quantity-ga dharka oo aad u wanaagsanaa iyo tayadiisa iyo markaa qaybaha ugu wanaagsan ugu macquulsan aanu soo xulanay markaa
سيدات رادهد حرون تيسيف عن أي نوغلا وريكتي هذا أي نوغم هاد عليين وحانو كلاو قدرنا أدقية كلاو سيرفيسة سيدان عنو نصاعه هودي وحيابه هودي كلا أنو لو ذاق نفسي إسبرشادة يدا كواد أيوغو فرحان فرحات دمارتي إيو كولان كيغاس انتي مركا هالكاس أنكو قودة شري أيان ما هاد علينتي كبعد وحان أركي إنا يرو عن ساو جاي مركا شعور تيسو أي أدو وناك سنت هاي أي واحد دريمة إنه نوم هاد علين أي أنجا أي قلادة بمركا هوشان وضطة ما هاد علين ونوك مارتي وسن درين كيسو كو عبري كيرن أيان لبك المضاد ربعين عن كير هذا مركا مركا أنا كي مركا ساو جاي وش جيسي أي فرحة كده كده هاني سأيوري الله يو أذا داين ودنو دو الله يو أذا داين ودنو دو أنوارة أديك عدد كني وكده جاي دريرت نو خورتا أديك أقوني كده جو أبهي أوفشي adiga irdaha naga xirana ayar noofura abaalkaaga maan gudi karo waa aduuntani waxaan uga golleeyahayna waa idin garwaaqsiinay marka waxa hadlay in yarka aan ka matelay inuu hadlayo shucuurtiisa waxaan uga golleeyahayna waa idin garwaaqsiinay ururkii agoon gargaar oo ilaahay saaka noo keenay masuulka aqoontalo ururkii agoon gargaar oo ilaahay saaka noo keenay masuulka hawsha masuulka ilaah noo fidiyo oo hawsha maamulaya masuulka hawsha maamulaya iyo macallinkii qaranka waa professorkii way asaguna markaas aan premierka hawshana la baaqtay oo beegna naga qaadan balaayada ilaahu ka hay baaribaan ahay ilaahu wada daayno dunida ay waarto allah ay wadaan lagu dartay dooji oo waarbiyo marka aad baa mahsantiin intaas ku soo koobina in aad baa mahsantiin ku diga sharaf talan aad baa ugu mahad celin mala ana mar walba boobay keli keyi baa lahayo ogaan bari tiibo assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh aad baad u mahadsantihiin een waxaad sheegteen markii hore halkan in 20 caruur la rabay in een marka aad ka sii badiseen 30 aad ka dhigteen 30 ka imika inta hadlayseen baan u qaybiyeyo ilmo walba 20 tan wata een $20 baa ku hagaagaya marka miyeydan caruurta kaba u iibinin may waa een aad baa u mahadsantahay su'aashaad qurux badan leh dharkani waa dhameystiray kabahoodii shaarkoodii garankoodii hablaha toobkoodii shaxshaxdoodii waxba waa lagu filaysiin aad baa loo dhameystiray waxaanu ka tagnay ma jiraan anuu su'aashan idii weydiinay wax weeye sadon baad sadon caruura ayaad ciidsiinaysaan waad sheegtaan waxaad ku celisaa hablayeen ama sidoo kale ahaayeen bismillaahi raxmaani raxiim anaa qaadanaya su'aasha jawaabteeda ha igu dhaqso sideed iyo toban inan iyo waxa weeye 12 hablood baa ahayd okay su'aashan ku hadda baa gano soo daa waxa weeye maxaydun 12 hablood iyo 18 inan uu qaadateen mayon 15 iyo 18 ka dhigtaan si cadaalad ay u noqoto sax weeye waxa weeye si aqoon ku dheehan tahay baan xulashada u sameeyney anagu eegina mar walba justice-ka wuxuu noo sheegay saxardiid oo waxa weeye gudoomiye ku xigeenka ahaa in tirada ay tahay 500 oo arday ay ilaa waxa weeye 400 ay inama yihiin maxaa noqonaya marka 100 ayaa waxay noqonayaan hablo marka 12 hadaanu siinay marka reeshamadiin 18 siinay reeshan isticmaalsan reeshan isticmaalsan reeshan isticmaalsan si fiican okay ay okay oo maadsantiin su'aashada weydiinay waxa weeye waxa tiraadeen iskuulkii aad tagteen iyad markiiba go'aan ku qaadateen ma idan sheegin inaad mid kale booqateen inaad barbar dhigteen in baahidaad eegteen marka bakii koobaad baad ku bilowdeen misab koo kala tagteen bismillaahir rahmaan rahiim aad baa u mahadsantay waa su'aal qurux badan markii hore aan go'aan ku gaarnay xarunta aan tagayna waayo way ka dadbadnayd tan kale sida daraadeed waxaan u raacnay raidka dadka oo badnaa maadaama ay 500 kaligeed ay tahay marka tiradan baad ku doorateen wax kale kuma idaan ahay haa tiradu aad u badan tahay tiradan doorato baahi kale ay jiri karto ma laga yaabaa baahi kale waayahay taa horta hadaan sii raaciyo oo ismaaciil weydiiyey yaa idin sheegay inay ugu tiro badan tahay imisa xarumoodooda agoomad miya tirakoobkooda wada qaadeen xarumaha ku yaala Hargeysa oo dhan bismillaahir raxmaan raxiim ee runtii kulli xarumaha guud ee magaalada Hargeysa ku yaala xagga xarunta agoomaha waxa weeye waa laba xarumood labada xarumood xaruntan aanu tagnay waa xarunta ay ku jiraan tirada ugu badan agoomuhu waxaan noo sheegay maamulkii meesha haystay ayaa noo sheegay inay ku jiraan nambar intaa leeg su'aasha labaan ay weydiinay waxa weeye waxa tiraheen waxaan wax naloogu dhiibay 20 qof 30 qof baan wax siinay xagee ka keentay lacagta inta kale 600 baad gaartisan miya aad baa u mahadsantahay kolley waa agoon caawimaduna kaliya maaha in qolyaha bixinaya kaliya lagu koobee dee annaga xaq baa naga saaran oo muwaadin baana inaanu fulino shaqadaas sidaa daraaddeed waa khasab weeye marka idinkaa bixiyey miya haa annaga jeebka ayaa ku darnay macluumaadkuna way ku darsadeen iyaguna nimankii aanu sheegnayna waxaanu ku nidhi premier bankiga jaamacad ahaan kulli wixii baanu fulinayna agoon baa laga faraxsiinayaa wallaahi waa jaboodo isaguna in badan buu ku daray runtaa fiican su'aashaada ku haysta xagga xisaabtaanu galno ganacsi aanu fikirno
imisaal idin dhibay imisaal idin ku darteen imisa iskool ku daray wuxuu ku daray ninku saddex qof uu ku daray annaguna waxa lacagta raba lacagta soo lacag kuma darin dhar unbuu ku daray dhar markaan ku iibsanay kabacdi ayaanu u sheegnay arrinka waanu wax hal warannay inaan ogoon ka farxinayno kabacdina uu nagu darsaday wuxuu yidhi waa meel duco lala baxo xisaabtu ma rabna xisaabtu noo dhammaystir ya annagu waxaanu ku darnay toddoba qof toddoba qof iyo waxa weeye saddex meelo iyo qorshey okay marka qofkii misaa ku baxday qofkii ilaa waxa weeye $30 way gaadhaysay wuxuu ku baxay haa calaa qof alaab ku aalay tilabaha dharkii waa ku jira kabi baa ku jira $30 oo $30 ah $900 waxaanu haysanay $600 buu ahaa oo transportationki aanu isticmaalayno aanu isticmaalna facilitateeda kale ay ku jirtay caruurtana waxa weeye biskudo inti kale aanu haysan qolada iskoolkuna mise lacagaan bixiyeen iskoolkee qolada iskoolku lacagaan xoomeyna bixin dhar bay bixiyeen dhar unbay bixiyeen iyo dhar umay nagu darsadeen bacallah bacallaad toddoba qof ku daray miya mise saddex qof saddex qof ku daray bacallaha ku daray saddex qof ku daray bacallah sadaqo fundraising baa samaysay waa dhantahay wax yar axmedow waxaan kusoo xirayaa nus saaca maxay kaga baxay kharashkan alaabta nusaaca macmacaankaad geyseen saaca waxaa naga baxay lacag ku dhow $20 waayo waxaan u qaadnay waxa weeye in junior iyo biskudkoodi amaadsan tahay marka haddaan xisaabtaadi ku soo xiro $900 ee idinkuna $300 bixiseen $600 la idiin dhiibay saddex labisna uu ku daray bacadlihii laga iibiyo wax ilaha ku daray $900 baa dheer $900 ku jira saddex labis buu bixiyey ninkii dukaanka hay marka saddexdii labis ma waxay u dhigantaa $20 oo aad ku bixiseen macmacaankii saddexda labis mee $20 ma dhigi karayno laakiin waxa transportation baanu isticmaalaynay waxaanu isticmaalaynay in badan baanu aada u wareegaynay annaga laftigayagu waxa weeye waanu cunteynaynay yukan imajin waa dareemi karaysaa labaatanka farqigii wax weyn aynu ku marana kama dhigi karayno boqolkii dollarad bixiseen idinka dub idinku noqday qarashkiinii qarashkiinii aad isticmaasheen ayaa dub aad u isticmaasheen dib baanu isticmaala waxaanu bixinay laftigeeda uu nagu soo laba noqda qayb baa nagu soo laba noqoto transportation aanu isticmaala laakiin miyaanay ficnaata inaad report kusoo dirtaan lacagta aad bixiseen sadaqaan ka dhiganay waan qarsanay ilaahay baan u deynay hawsha iyada sadaqaan u qaadanay wax iyaga inaanu soo bandhigno waanu iska diidnay waxbaad u cunteen laakiin idinkeeda ku baxaymarkana iyaguna waxaa madasha tartanka soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Bedar. bismillaahi raxmaani raxiim ugu horeyn waxaan salaamayaa guddida sharafta leh haddaan howlqabadkaygii warbixin kooban ka bixiyo magacaygu waa Bulshakaab waxaanu ka socodnaa jaamacadda Bedar ee caalamiga ah waxaan ka mid nahay ardayda ku tartamaysa tartankan
aan adeega bulshada kaas uu maal gelinaya premier banku gaar ahaan waxaanu ka mid waxaanu nahay gruubadii loo diray aan inaanu 20 caruur oo kamida caruurta qaybta agoomaha ee dawladdu masuulka ka tahay aanu ka farxino aan wuxuu bilaabay tartankayagu 6 abril abaarashantii barkii galabnimo aan salaadii magrib markan tukanay kadib waxaan u hawlgalnay inaan maxay hayday meeshina loo diray halkay ku taalay aanu baadno isla markaana masuuliyiintii meesha masuulka ka ahayd lambaradii aanu kala xiriir lahayn aanu helno run ahaantiina waan ku guuleysanay inaanu positionkiina ka helno tilmaam fiican lambaradii dadka masuuliyiinta ka mid ahaan aanu helno waxaanu u dhaqaaqnay inaanu tagno goobtii na loo diray inaanu maxay hayday waxqabadkaygu ku wajahnaa marka masuuliyiintu may joogno goor habeen bay ahayd lambaraanu kala xiriirnay waxaanu ka wareysanay maxay hayday baahiyo gaar ah qabaan haday jiraan baahiyo gaar ka haway noo sheegteen oo waxay noo sheegteen inay u baahan yihiin caanaha oo dhaqtar u qoray caanaha nursing la yiraahdo caruurta yar ee xoolka ku jirta oo u qoray dhaqtar sidoo kale waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin waxyaabahan ay keensanayaan xaaladda caafimaad ee imka adduunka ka jirta sida maski afka lagu xidhan iyo gloveskii gacmaha la gashanay waanu ka soo dhaqaaqnay xaqqa suuqaan u soo wajahnay waxaanu u hawlgalnay inaanu balansano meelihii aanu ka iibsan lahayn alaabta sida jumladihii maryaha ahaa iyo maxay hayday in farmasiiga aanu ka helaynay maaska iyo softiga iyo halkii aanu caanaha ka iibinaynay alxamdulillah waana noo suurta gashay inaan intaa dhameyna sidii baan habeenkii ku hoynay oo 12kii habeenimo meelaha subaxii markuu waagu baryay waxaanu u wajahnay xaqqa suuqa si aanu u iibino alaabteedii 20ka arday waxaanu 20ka caruur aanu lagu ka farxiya waxaanu gaar ahaan gruubkayagu ku qaadanay inaanu maryaha ciidda uga dhigno waxyaabaha aanu kaga farxinayno aan suuqaanu tagnay waxaan u iibinay waxaan loo diray 20 caruur oo doodadoodu u dhaxayso 5 jir ilaa 10 jir inaan ku farxino aan 20kii caruur ahaa anagu waxaan ku darsanay 28 dheerada aan waxaan u iibinay in maryaha markaas 8 iyo 4 ayay total isku noqonaysa 20 loo diray iyo 28 aan ku darsanay waxaan u iibinay 12 caruur yaryar ee xulka ku jirta iyo 24 wiil oo daadoodu u dhaxayso 5 jir ilaa 10 jir 12 gabdhood oo daadoodu u dhaxayso 5 jir ilaa 10 jir inamada waxaan u iibinay shaadharkii surwaaladii shortiyadii garmaantii sidoo kale hablahana waxaan u iibinay daladihii iyo maryihii iyo kabihii inamadana runtii kabi way ugu jireen waxa kale aan u iibinay baahiyihii gaarka ahaa ay noo sheegteen maxay hayday qolada ay goobta haysata taasoo ahayd caanihii caruurta loo diray runtii lacagtan lagu maalgeliyay $600 bay ahayd waxaanu $600 ku habeynay inaanu u siino maryo 36 caruur ah oo maxay hayday in 36 caruur inaanu maryo iida u siino waxaanu intaa ku darnay lacag aan anagu jeebkayga kaga darnay oonu u siinay caanihii ay noo soo sheegteen inay baahi gaar ah tahay oo meesha ka jirta oonu u iibinay 8 kartoon oo caana ah oo cala kartoon ay ku jirto 12 xabo sidoo kale waxaanu iibinay maxay hayday shopping-kii caruurta loo marinayay saabuuntii loogu meydhayay ayaanu sidoo kale u iibino baahiya dheeraadka aanu ku darnay anagu ka mid ahayd sidoo kale waxaanu iibinay maskii afka lagu xidhanayay iyo gloveskii gacmaha lagu xidhanayay oo iyaduna sidoo kale baahi dheeraad ah ahayd oo markaa ay noo soo sheegteen qolada goobta joogta marka waxaanu 7 subaxnimo markan iibka bilownay suuqa waxaanu ka gabagabagoonay ilaa 7 iyo 10 iyo barkii subaxnimo isla markaana waxaanu u wajahnay halkii ay ahayd maxay hayday ballantayadu oo maxay hayday aanu gaarnay 11:00 subaxnimo meelaha marka intaas ayuu ku soo gabagabobay guud ahaan hawshina loo diray waayahay waa mahadsantihiin shaqaada qurux badan baad qabateen markabaad allah idinka abaalmariyo marka labaad su-aasha kowaad aan weydiinaya waxaa weeye waxaa lacag laydinku dhiibay 20 qof waxaad ku darteen 28 kale lacagta laydin dhiibay $600 bay ahayd 28 kale dhaqaalahooga intee leeg baa idin kaga baxday xageed salka keenteen bismillah horta asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaan waa salaamayaa martida yani gruub wadaha hawsha haddaan isku dayo su-aashaadna weydiisay inaan ka jawaabo horta annaga sideeda waxaana loogu maalgeliyay $600 bay ahayd $600 siday u kala baxeen waxay ahayd $484 waxa naga qaatay dharkii oo halkaa ah 36 qof yacni waa 20kiina loo diray iyo 16 dheeraada iyo 124na kabaanu siinay $10 baa ka dhimay $10na qayb ka mid ah xijaabada marka waxay ka dhigantay lacagtana lagu maalgeliyay $600 bay ahayd inta aanu ku darnay dheeraadkaheedna waa $776 oon alaabahan kalean caanahoo kale waxay naga qaatay $586 maskigan af ha dollar
هاد إن ماسك كان أفكو كلا واحد نلاقيه كوبي صدّن دولار علاقة الشباب بين كان أنا حاجة قدرات ككهانة بقولي اللي بيتهم دولار بعد مركّل العقد مشروع أنا لوجودي بليش ذا بقولي ليش هي صدّن قف من وضعه ذي جملة نوعي أحد وجملة مركّل تفارقة تبكيرد كل دويه سؤال اللي بيضل كشباب ليش بقول بعلاقين دي بعد إنه واحد قدر تنتضاب بقولي ليش دنيا تضاب العقد تاع حاجات كان تان قرمة أورورسان وقت انتلك بدكوا قاتين أورورسان سدوا ديارسان فرت مركّل أورورسان العقد إنه لودي بليش بقول بهاد العقد أنا قدر سنة تضاب بقولي تضابي ليش ذا بهاد تا وحرت إن وين هيسنه أنتي كلنا وحن سكود إن أنا ضد وشك شجنا يعني ضد محسنين وكلادين أنا قاعد كران وان واللي بقى أنا حاجة يقع هرب فيها هيسنتين إن برد بن هيسنه تينك برد هيسنتين اللي شم بقول بن هيسنه أوكي أنت كلنا وانا مركا شقادة أنت على الدين درين بعد شم بقول فيها هيسنتين ها مركا بكم بحسن تزاس شقادة دي وما أنت اللي قال لك العك تنا جاي سكيس نسد حياة أنا كله أقول أنت عيد سنة إنسان محاد كدورتين أقول لفت قدر عيد سنة إنسان أقول أنت وأنا لاعي مما ننظرن حقيها يعني markii ugu horeysay warqadana loo dhiibay ku xirnay 20 carruur shar digana lagu xirnay baa hay xaqiiqda laakiin inta xaqiiqda agoonta waxayna waa xarunta agoomaha magaalada Hargeysa okay xarunta agoomaha ma qaar baa xoolka qaar xoolka ku jira jira ha waxaad sheegtay qaar xoolka ku jira inaad ciidsiinaysaane bismillaah alxamdulillaah rabbil alamin in su'aasha jawaabteeda aan isku dayo ha way ku jiraan carruur yar yar oo xoolka ku jira sababtoo ah markaan tagnay meesha baahidi koobaad ee la siiyay baa ahayd waana isna agabka kale iyo inta kale ee keenaysan boodku maatin si laakin baahida gaarka ah waqtigan qabna wax weeyaan caanaha ee carruurta ay cabso wali mana diktor uu kula tariye in caanaha la siiyo oo caanihii hore laga bedel markaa way jiraan carruur yar ah way hayaan idinku carruurta aad wax u iibiseen ma maamulki meesha uun baad waxaan u dhiibteen oo idin sheegay carruurtuna waa inta muxuu aha waxaan noo baahanahay oo maamulkiin baad ku wareejisay mise xaruurta waad aragteen oo idinku xaruurta wad la dhiil gareysay bismillaah aan xaruurta waxa in waxaanu ka wareysanay dadkii masuulka ka ahaa isla markaana kan alaabti qaadnaa meeshii tagnayna iyaga ayaa noo soo xulay tiradii aanu sidannay farxintooda iyaga noo soo xulay noo keenay anaguna markii aanu waxaan aragnay aanu siinaynay alaabti aanu u sidnay damar go'aanka xulashada waa la idin kala haaso ma qolada gudida lahayd ee meesha iska lahayd iyaga noo keenay nambarkii anagu aan mariyo hooga sidanay waa ay waxaan ugu laadan xaaladda caafimaad ee jirta darteed looma ogolayn caruurta loo galo marka iyaga noo soo saaray okay way report kuma ku soo dirteen lacagtan dheeraadka kharash gareysay kiyaan soo qornay reportka soo qortay ha waan ku soo darnay ku jirtaa miyaanay suurta gasheen intaad xiraataan maaskaradii inaad eegtaanood aad u gashaan markaa idinkoo aan deena qaskiinuna aanu u gudbaynin kooduna aanu idin soo gudbaynin haddaad ka codsataan macnihii qoladii maamulka inaad u gashaan oo aad aragtaan horta xilligii tartanku noo bilaabmay baa ahayd xilli habeennimo ah wuxuu tartanku noo bilaabmay shantii iyo barkii galabnimo markii aanu tagnay meeshii tagnay qudheeda waana la diido waxa la yiri waa xaalad taagan ma maxaa la yiraahdaa ma u gudbi kartaan laakiin mid baad samayn kartaa anaga daada markii hore noocayneed warqada noogu qornay shan jir ilaa toban jir inta in dharkaan u yibineyno marka waxay dhahayaan tirada uun sii sheega anaga idin soo saareyna maadaama caruuro badan meesha ku jiraan waa la helayaa nambarka inta leeg 500 oo caruur ba meesha lagu hayaa markii dabay alaabta ku wareejinayseen ma aragteen caruur ha waan aragnay markaa labaad ha waa sax gabdhii wiilal maxay kala ahaayeen gabdhu waxay ahaayeen 12 bay ahaayeen wiilashuna waxay ahaayeen 14 loo geeyay 12 waxay ahaayeen 16 markaa 12 way yaryarayeen ma santii ku kale soo kacan okay bismillaahir rahmaanir rahiim aan labadan kooxood labadan group amba kooxood agoon gargaar iyo bulshakaab sida caadiga ah inoo ahayd barnaamijkan tartamayaasha adeega bulshada yaa laba waxaanu habeen walba ku soo gabagabeynaa laba su'aalood oo koox walba la weydiiyo hadii aan ku horeeyo kooxda agoon gargaar labada su'aalood aan weydiinayo waxa weeye haddii aydun guuleysataan maxaa isleen waad ku guuleysan kartaan bismillaahir rahmaanir rahiim haddaan isku dayo su'aasha iyo jawaabteeda waxaan isleenahay hablaha walaalaha waad ka guuleysan kartaan waxa weeye maadaama anagu aanu iga staraa badan meeshii gelinay waanu duco badan qaadanay waxa weeye waxaan isleenahay waxaan ku soo baxaysaa waa ducadii carruurta yar barisan uqsab okay
يجب أن يعيش قيستين سوما أوكي محاس ليدي هنا ويد ما راس ليدي ولا دينك قولي سنكرا محاس ليدي وي إن أدب وما سنتهي ما راس ليدي هو نلوق قولي سنكرا واحد كم إذا تقول لي تنتظر بعنا سكان نجم قنو قوانان تاير واحد إندو هنا نقبون ويان قوانان تاير إندو نقبون ويان بعد درانو تنتظر بعنا سكان نجم قنو مركب أساس أنس ليدي واحد الله بعد كميت باتين تعرف كذا يجب أن نعبي بنيه كميت باتين أوكي. جروب كان كلام بالشكاب يجا سؤالش واحد وعي محاس ليدين كوحذن كلام صاحبنا وقت كقول سنكرتان. بسم الله. خرط مركو جو حريصة وحنا سلنا واحد كقول سنكرتان. لعقت النلودي بي سدى إنه ما نشكرني ويا ما دام أنا قدو مرنا هو ونقصي يعني قندل ولا. aruuraha farxinta wada marka waxaan islaanahay iyagu waa rag maadaama rag yihiin adaa idinka uga yaani kaga haboona shaqadana waa la kala leeyahay iyo saan u wadnay wixii aan ku darnayba maxaa saas leedii waa la idinka guleysan kara aan markan eega sida habsamid laan hawsheeda u qabanay waxaan islaanahay wax la idinka guleysan kala ma jira aan ka ahayn nasiib inaan la idinka hadda gudiga ayaa ku dhawaaqaysa cidii laga badiyay ee tartanka ka hadhay balayno eegno day bismillaahir rahmaan rahiim miiska juurigu wuxuu ku dhawaaqayaa sidee wax u dhaceen sunnaha rabbaaniga ee kaunka ayaa waxay tahay haddii laba qof baratamaan qof uun baa dee baratanka ku dheereeya labadiinuba waad guulaysateen laakiin qolada caawa lagaga yara dheereeyay socodka amba orodkii la galay waa qoladaado agoon gargaar marka waxaan u rajaynaynaa guushu hal habeenun ma aha guuluhu way imanka way iman doonaan guulo kale ima doona isku dayga laftigiisa guul ah inaad u hambalyeysaan gruubka bulshakaab waanad mahadsantihiin horta waa u hambalyeynaynaa guuli laba ninka wada qosisee laakiin waa sidaan sheegay jandar baalasiga baa raacday idinkuna cabis baad tihiine waa mahadsantihiin aad baa daawada intaas waxa ku soo gabagabeynaa guud ahaan ba qaybtii ama tartanka xisaabnaa dhexmaray labada jaamacad ee Badar iyo Addis Ababa Medical College waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labada jaamacad ee barnaamijka qayb qaadanaya tartankiisa waxa kale oo si gaar ah u hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen muddadii barnaamijka ay fulinayeen adeegii bulshada qiimaha badnaa ay qabteen oo runtii bulshada looga baahanyahay barnaamijkan wacyigelinta waxaan baarsay ay tahay in bulshada ay ka faa'iideystaan ama ay ka bartaan in bulshada kale la caawiyo isla markaasna bulshada dhexdeeda wax isku qaban karto waxaan jaalintaas inaan kusoo gabagabeyno waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa jaamacadda guuleysaha iyo guddidii kala duwaneed ee barnaamijkan qiimeeyay ee hawsha ka galay inay kala saaraan labada si jaamacadood dhammaanteen waxaan leenahay inaan hambalyeyno jaamacadda Badar oo ah guuleysaha habeenkan caawa ama barnaamijkan waxaan leenahay hambalyo dhammaan bool wadahadalada barnaamijka qayb qaatay iyo inta kale ee barnaamijka kusoo dubaratay iyo professor R oo dhammaanteed ku dhaafayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh